marka ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu ilaahay nagu ammaansaday, meesha hadda aan joogno qaxootiga. Marka saleybaano, waxaan rabaa marka cod, waxaan rabnaa codka in aad gudbisa oo walaalahayna muslimiinta dalka Mareykanka ku dhaqan, raggooda iyo dumarkoodaba inaad u gudbisa. Waxaan filayaa habeenkii saddexaad aan ku soo wacay, baahada aad iyo aad ayaad u murugsatay. Waxaad dhahday meeshayna $1,500 iyo $1,600 waxba kama aha, ilaan anaga qaxooti aan joognaa, idinka waa shaqaysaan, dhaqaalad haysataan. Laakiin waxaad dhahday wixii karaankaygan rabaa inaan dadaalo oo muslimiintana aan u gudbiyo, muslimiinta inaad u gudbiso raggooda iyo dumarkooda. Waxaan ka warqabnaa lacagaha aad soo dirtaan inay na dulmaraan ay tagaan waddankayna Soomaali, walaalihiina Soomaali, inaad caabisaan Soomaali jooga oo abaaraha idhibka ku oo qabtay. Dadkaas ayaan la mid nahay, waayo qof mu'min ah kurbaysan, kurbadiisa wax sahlan ma aha. Lacagta $1,500 ayaan rabnaa xil inaad iska saarta. Waxaa laga yaabaa hal gabar inay dhahdo bal culimada lambarkan waa soo raacinayna insha Allah sheekha lambarkiisa, gabar ayaa laga yaabaa inay dhahdo kurbada sheekha kurbaysan waxaan rabaa $1,500 inaan soo dira. Ibaahada culimada inaan u gurmano hal gabar ayaa laga yaabaa inay dhahdo. Waana idinka rajaynaynaa ilaahay idinkii saleybaano, marka codkan inaad gudbiso raggayna iyo dumarkayna Soomaaliyeed amase muslimiinta inaad u gudbiso. Annaga baaha badan ayaan daboolnaa, ilaahay ayaa daboolo. Waxaan u taaganna dadka baahadooda inaan ka shaqeyna, dadka inaan garab istaagna. Liannahu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi alculamaa warathatu lanbiyaa, culammadu nebiyada ayay dhexleen calayhim assalaam. Waxaan joognaa booska nebiga ayaan joognaa calayhi salaatu wasalaam. Qofka baahan inaan la ooyno, qofka dhergan inaan la faraxna ayaan joognaa. Haddana waxaan nahay dhal culamma ayaan nahay, ina sheekh Murjaan ayaa tahay, ina sheekh ayaa tahay. Dadka hadda xaruntu ku soo barbaari, waxaan ka warqabaa baabuur inay kaxeeyaan, inay shaqeeyaan, qaarkooda wayna la soo xiriiraan oo siyaarta wayna la geliyaan. Laakiin in badan soodkayga maqlaysa oo xaruntu ku soo kore oo Shacabdiwaab Sheekh Murjaan soo kori oo u soo guuri oo ka soo diinbartay oo tarbiyada dare